ما مغلي شرتي هذا الو اسدقي اما اسد عيا اسكور يمي بل مركو هرا مغال كان الى الدعوة محمد بلك التوشد يكون كنت سلحان فهو ذكر عندها محاك غطا اسكاسي على وقع والله مسلاش ويت على مسلاش وعوائي ضد الصوماليات وسوانكا الى ايري كده فان السابق من كاس واحد مغلي شرتي هذا الويس دقيقي ويس كهريبي أبا سوماليين أيا واحد لغا ويديي كيسكي قمد الله من حرستي لول عبد العزيز يا سيد علي مركا هوري وحيري محكمة دو حيو حكو حكونتي وحبا كمد شرا ويهي قالد ويهي مقرن إساي وحاوي وعلا مصلا سوقي وانا بعد البويرين كا ان دلتو وشالو حكم سؤالشي اللي بعد اللي ويدينا isagii ayaa hadana waxa weeye ninkii dilku xukumay wuxuu leeyahay waa qalad oo dambigaan waa uu ku cad yahay isaga ayaa iska horimi oo ra'yigiisi ayaa hal mar waxa weeye iska horimi waxaan soo xasuustay mar aan baran jiray waxa la yiraahdo peace education ama xalinta khilaafaadka ayaa waxyaalaha aynu ku baran jirnaa waxa kamid ah inaad barato ama aad ogaato dadka dabeecadahooda ama dabeecadaha aadamuhu ay leeyihiin bini'aadamku ilaahay wuxuu siiyay dabeecado kala gedisan oo kala duwan midba dabci ayuu ilaahay ugu deeqay oo siiyay haddii aynu tusaale u soo qaadano saddex dabeecadood oo dabeecadaha bini'aadamka ka mid ah dabeecadaha bini'aadamka waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahdaa aggressive ama qof mucangag ah oo ma garanaysaa meel isaga dhagayo qof meel ku dhega waxay soomaalidu tiraa hebel waa mara ku dheg qofka meel buu isaga dhagayaa hadduu saxan yahay hadduu qaldan yahay waxa weeye meeshiisa lagama fujin karayo hadduu gar leeyahay iyo haddii laga gar leeyahayna halka ayuu isaga dhagan yahay doodda loogama guulaysto xitaa inaad ka gar leedahay oo adigu aad saxantaa haddii u dareemo xitaa tiisa inuu ku dhagnaado ayuu iska jecel yahay qofka marka waxaa la yidhaahdaa aggressive oo aad dadka dabeecadaha ma garanaysaa khalifsan oo inay meel isaga dhagaan jecel oo ma garanaysaa dhal loo leexin karin oo ma garanaysaa ra'yiga wanaagsan iyo kan wacan aana kala jeclayn laakiin muhiimaddu ay u tahay isagu inuu isaga guulaysto ama tiisa lagu raaco keliya waxaa jira qof labaad dadka aynu u naqaan hayaraaca soomaalidu waxay ku leeyihiin war hebel waa hayaraac micnaha qofkani hadba wixii loo sheega ayuu iska raacayaa warka sida loogu dhigo ayuu u qaadanayaa tusaale haddii aad tidhaahdo war ninkan daa'uus ah oo saaxiibka ahi war waa nin xun war ninku nin wanaagsan ma ahan waxa weeye waa kula qaadanayaa wax koranayaa war waa runta aniguba nio ninkani mar hore ayaan arkay inuusan nin wanaagsan ahayn nin wacan ma ahan dee waa kula qaadanayaa hadduu qof kale u yimaado uu yidhaahdo war ninkani nin oday oo wanaagsan oo ma garanaysaaye ummad ilaahi aanan waxba u dhimino maasha allah weeye haddana wuu kula qaadanayaa wuxuu koranayaa war ninkan nin maasha allah ummad wax u dhimino nin wanaagsan weeye isagu micnaha waxa weeye hadba hadalkii loo keenan ayuu qaadanayaa wax uu diidaya gar iyo gardarro midna ma diido hadday hawsha saxan tahay iyo haddii ay qaldan tahayna ra'yi kama dhiibto ee dadka ra'yigooda ayuu ku ra'yi qaataa wixii loo sheego haddii arrinkani loo tuso in ay saxan tahayna sax buu qaadanayaa haddii loo dareensiyo oo loo tuso inay qaldan tahayna qalad buu u qaadanayaa hadba sida adiga aad ugu dhigto ayuu u qaadanayaa waxaa jira marka qof kale oo saddexaad isaguna qofka saddexaad waa qof caaqil ah
او جراد له قف كاني هدي عاد سؤال ويديسه وميزان يا سؤال شادو وهو كلا دحبا حيا نحركا سيدا إساق الله تهي ايو كده جوابا يا لانكا كالي هدي عاد عرسكو قبستان ومقرنا إساق الدودي عند حمرتو اما دو حسكو قبستان هدي او قرلي يا هاي قرتيس ايو كوات كان يا هدو إساق قرلي يا هاي قرتيس ايو كوات كان يا ومقرنا إساق ودعسان يا هدي لغا قرلي يا هاي واو قرار يا قفك النوعة ايا قفكو هو ينايسان وقف اندر قردة ومن در وحكا عركيو سلام بعد دكور وعلى ليري هبلوي ويل كاجي هبلو حيتشل الجري حصي شيء إن كاجي وعلى الجر هري وروح يتر ويل كاجي مي على الجر هري ها هوا على الجر هري ميو جرابي مركي على الجر هري من جرابي ميو جرتي سقاتي وعلى ليري ها هو جرابي وح يتر من رقده ويوقف جوه على الدور يا مركي على الجر هري إنه جر قاتو مركي إنه فيري مركي صومالي بعد يعني ناي وح إنه أبدا هاي دربان كي الجرابة إن أينو رعنو dara aleena waxa ugu badan durbaankii la garaaco gub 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 laga siiyaba in guud ahaan aynu raacno tusaale hadii yiraa qof uu qabyaalad noo yeeriyo uu yiraa waa tolay waa reer hebelay inagoona ka fiirsan inagoona eegin ninka ma isaga dan gaar kale maxaa jiro maxaana jirin waxa la yaabaa waxa weey durbaanka nalo garaacay dhamaanteen waxa weeye sidii ma garanaysaa cayaan dab loo shido ayaynu ku daadanaa waxba noola keenaa waa inu isaga orodnaa Soomaalidu inta badan de waxba ma eegaan mar ka fiirsadaan waxa weeye meeshii loo yaaciya ayay isaga yaacaan raayiga meesha loogu dhigana way u dhigan tusaale Soomaalidu inta badan siyaasiin ayay isaga daba fiirsayeen tusaale markay ino soo qaadan haduu siyaasiga caroodo oo magaranaysaa uu negative ii xumaan soo gudbiyo dadkii isaga ku feelsanaadhan negative ii xumaantu way qaadanaya taa ayaa sax waa hadii uu isaga wanaag soo gudbiyana wanaagiba wanaag waa macnaheedu waxa inuu nahay dad meel isaga feelsan oo hadba dhankii noola yaaciyo uu yaac magarata deerada hadba meeshii loo yaaciya ayay isaga yaacdaa demgaraysaa hadii aad halka laga soo gaadhay mahadiha ka gaadho muqaalka loo sheer gare oo magaranaysaa like tana anaga ilaawin waad mahadsantii dhamaantiin.